qiimeynta meelaha ugu fiican adduunka ee ganacsiga lagu sameeyo oo diyaarisay xarunta falanqeynta economics intelligency unit waxay keenaysaa isbeddel ku yimaada argentiin oo gashay qeyb cusub iyo jili oo diiwaan gelisay hoosu dhacweyn liiska caalamiga ah ee e a u waxaa ka mid ah waddamada bixiya shuruudaha ugu wanaagsan ee maalgashiga waaweyn iyagoo go'aansaday in caasimadahoodu ay u raraan magaalooyin kale shuruudahaas waxaa ka mid a xasiloonida dhaqaalaha guud xaaladda siyaasadeed fursadaha suuqa xayiraadaha ganacsiga ama nidaamka canshuuraha waxaan samaynaynaa saadaasha waxa dhici kara shanta sano ee soo socota ayuu yidhi nikolos zalisi oo ah dhaqaalayahan sare oo ka tirsan e a u latin america oo la hadlay b b c da waxaan falanqeynaynaa arrimo ay e ka mid yihiin halista xasilooni darrada siyaasadeed iyo isbedelada suurtogalka ah ee ay tani ku keeni karto jawiga ganacsiga ayuu sharaxayaa marka loo eego e i u singapore denmark iyo maraykanka waxay noqon doonaan wadamada ugu jawiga wanaagsan soo jiidashada caasimadda sannadaha soo socda waxaana ku xiga jarmalka iyo sweden canada sweden new zealand hong kong finland ayaana dhammaystiray tobanka sare guusha singapore maxay tahay sababta singapore ay ugu jirto liiska ugu sarreeya dalalka yaryar ee koonfur bariga aasiya ku yaala oo ay ku nool yihiin milyan inuu noqdo maalgashiga ugu weyn sababo ay ka mid yihiin heerka sare ee furfuritaanka ganacsiga cusboonaysiinta tignolojiyadda xasiloonida siyaasadeed iyo heerka hoose ee musuqmaasuqaa dalku waxa uu si xoog leh kor ugu qaadaa maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha dhimista canshuuraha iyo baabi'inta caqabadaha ganacsiga gaar ahaan dhinacyada tignolojiyada wax soo saarka iyo adeegyada maaliyadeed marka laga soo tago dhiirigelinta ay u fidinayso shirkadaha laga hirgeliyay dalka waxa ay maalgashiga dhismaha dekedda garoomada diyaaradaha wadooyinka iyo isku-xarirka gaadiidka dadweynaha si kor loogu qaado dhaqdhaqaaqa ganacsiga argentiin iyadoo ay wehelinayso liiska dalalka ugu fiican adduunka oo la maalgashado waxa ay u badan tahay inay doorbidaan maalgashiga gaarka ah ee sanadaha soo socdaa imaatinka garabka midig ee jever mely madaxtinimada argentiin ayaana ka dhigtay dalka labaad kadib griiga oo leh fursadaha ugu waaweyn ee lagu doorbidayo maalgashiga gaarka ah shanta sane ee soo socotaa taasi waxay ka mid tahay xoreynta ganacsiga karuqaadista xakamaynta lacagta iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeyaha gaar ahaan qeybta macdanta iyo tamarta arrin kale oo muhiim ah oo ay e a u u tixgelinayso ayaa ah in xukuumadda mayli sidoo kalena ay ka takhallusto koontaroolada qiimaha oo ay canshuuraha muhiimka a isbeddelka jihada dhaqaalaha waddanka koonfur ameerica waddan kale oo hormariyey waxqabadkiisa darajada ayaa ah jamhuuriyadda dominican waxaana lagu tiriyaa mid ka mida dalalka ugu xasiloonida siyaasadeed ee latin america sida uu sheegay zelidias waxayna leedahay waddo kubac dhaqaale oo joogto ah soconaysa fursadaha lagu galo suuqyada domimican waxay xadidan yihiin sababtoo ah waa dal dhaqaale yar ayuu raaciyey kabiirkan laakiin si joogto hayay u korayaan hoosu dhaca jili jili waa dalka latin america ee ka muuqda booska ugu fiican qiimaynta e iu si kastaba ahaatee waxay u diiwaan gelisay hoosudhac weyn oo ah siddeed meelood oo liiska caalamka ah min labai labaatanaad ilaa soddonaad xukuumadda hadda jirta ee gabriel brook waxay kor u qaadaysaa siyaasadda aanan ku habbooneyn ganacsiga ayuu yidhi wuxuu tusaale u soo qaatay litiamka iyadoo dowladdu ay dejisay siyaasad ku qasbaya shirkadaha doonaya inay maalgashadaan qaybtan oo la shirkoobaan qaranka taasina waxa ay niyijibinaysaa maalgashiga ayuu yidhi xayraadaha la saaray maalgashiga ajaanibta ah ayaa sidoo kale ka muuqata qaybta macdanta ayuu yidhi dhaqaaliyahankan dalka labaad ee laatin america ee ka muuqda qiimeynta e au waa mexico oo ku jiro kaalinta afartan iyo shanaad ee adduunka iyo kan saddexaad oo ah kastrica oo ku jiro kaalinta afartan iyo toddobaad meesha ugu dambeysa liiska latin america iyo adduunka oo dhan ayaa noqoneysa dalka venezuela isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalma la-aanta daaweynta infekshonka daaweynta caadowareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonoda daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalku waxaa ka howlgasha dictoreysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw linig